musalsalkeenna waxa uu ku bilaabanaya arday iska danyar ah oo la dhahana cabdirasaaq feybaro oo dhigtana dugsiga sare ee xalane meesha asxaabtiisa ay kasoo raacayaanna baska iskuulka asaga waxa uu ku imaan jirayna iskuulka maalin kastana motabajaajta uu ku shaqaysto asagoo taabuurka taagan aya hal mar waxaa imaanaya wiilka uu dhalaynaya wasiirka feybarana runta ayuu u sheegayaa kadib marki uu iskudayimaayay inuu safka hore ka gala ceeduruusan asagoo xanaaqsan ayuu waxa uu aadayaa gadaal xiisadii kowaad markii ay galeena waxa u soo galaya macalinka soomaaliga waxa uuna usharxayaa sida soomaalidii hore ae u kala maqaadan jireen cabdirasaaqna gacanta ayuu taaganaya wax uuna weydiinaya macalinka su'aal waxa una

آخر الهاي إنه وحى بلابيع إنه كرباشان الراب. الأمر كده بدل جاري وقت جبريجا. وحى أركنا كافي إسحيب كيس أو أهاي نجاني كسرد إسكولك. إن أدخل جعلهين إنه أجارسدن جبنا أو أيك جن عصتان. كافي وحى وسحيب كيس أدر يانا لبق أو إسكولك كوس او أول رهانه هي بقي سينب. أيك نبلوج هرو أيك دي زيان إنه نمبر كوز إس سين. نمبر عبد الحليم علينا وحى وأركنا كافي إسكولك. wax uuna bilaabay inuu meesha ku dhex dheelana laandhu macalinkana waa uu u dulqaado weynaana qaskooda wax uuna bilaabaya inuu kala dheereeyo xiisadii ugu dambeysay markii la gaaranaya nijmo waxa ay u tegaysaana febar waxa ayna ku dhehaysaa ha iga tegin waan is raaci doonaa markai ugu dambayntii lasoo daayayna ayada usoo socota xaggiisa ayaa waxa u caayana ciidruus waxa uuna ku dhahayaa aniga ayaa kusii qaadaayo ayadana waa ay ka diidaysaa laakiinse intai la hadlaysay feybar meesha ayuu ka cararayaa waxa ayna ku khasbanaanaysaa inay asaga raacdo febarna isla galabtii wax uu xabsiga ku booqanayaa hooyadiisa wax uuna ku dhahaya mar walba caruurta adiga ay kaa

oo la dhahaana sinab ayaa boorsadeeda waxaa laga soo saarayaa middi waxa ayna isku dhacayaana gabartii baaraysay waxa ayna ka tagaysaa ayadoo xanaaqsan najmana intay kadab imaatay ayaa waxa ay ku dhahaysaa maxaa kugu dhacay ayadana waxa ay ku dhahaysaa aniga siday dadka u baarayaan kama helin maxay gacmaha ay la soo gelaysa ayadoo mishiin haysato najmona waa ay dejinaysaa maadaama ay dareentayinay soomaaliya ay ku cusubtaa kadibna hore ay isku sii raacayaan fasalka ayay ka soo baxaysaa waxa ayna bilaabiys inay bannaanka ay ku sugtana faybar markii uu imaada ayayna qabanaysaa waxa ayna ku dhahaysaa waryaa maxaa igaga tagtay shalay asagana ma uu jawaabayo waa uuna ka tegayaa saaxiibadeed malyuuna intay yaabtay a amusaysa markii bereega losoo baxa ayayna ku dhahaysaa ka yeeraa sanka ayuu ku taagayaa weli nijmona waxa ay ku dhahaysaa anigoo mootadiisa raaci rabo ayaa ciidurus ii yeeray asagana waa uu iska baxay intaas kadibna nijmo waxa ay ugu dabategaysaana maqaaxied asagoo fadhiyo markii uu lahald waaye ay aragtayna waxa ay ku dhahaysaa ma masarsan tahay shala maxaa igaga tagta ma ciidurus ayaa ka masartay asagana waxa uu ku dhahaya adigii ayaa iga tagay banaanka ayaana kugu sugaayay cambaar nijmona waa ay ka raaligelinaysaana isfahawaagii dhacay kadibna waa ay ka tegaysaa isla markiina ciidurus oo xanaaqsan ayaa u imaanaya wax uuna ku dhahaya waryaa maxaa ku daba dhigay nijmoardayda yaana kal celinaya wax uuna ku dhahy adigoo midgaan ahmiya aniga isuka key ta taagaayo feybaran intuu xanaaqa ayu wax uu ku dhufanayaa wejiga najmana ma ysan ogeynna wixii dhacay waxa ayna u imaanaysaana xiisadii ugu dambeysay intaa la gaaray waxa ayna ku dhahaysaa haiga tegiin nambarkeeda ayayna u reebaysaa si uu u soo waco isla markaasna gaangiistarka saaxiibkiisa ayaa wax uu bannaanka ku qabanayaana saynab iyo saaxiibadeeda hibo wax una ku dhahay maxaa nambar qaldan ii siisaen shalay saynab ayaana waxa ay ku hhysaa ninka shalay kaa qabtay maxaa ugu sheeguweysa inaa gabartiisa aa soo doonanaysid haydo qoslis ayayna ka tagaysaa hibo markii gurigeeda ee tagtayna waxa ay arkaysaanamartiaabaheed caayowaxa uuna ku dhahayaa waa abtiga mataan iyo wiilkiisa mustaf markii martidii ay baxeen aabaha ayaa hooyada wax uu ku dhahayaa hibo waa baxshe ee usoo sheeg xaaskiisana waxa ay kudhahaysaa adiga ayaa bixiya ee adiga lee u soo sheeg isagana waxa uu wutegayaa ayadoo buog akhrinaysa waxa uuna ku dhahayaa aabe martidii maanta joogtay adiga ayay kusoo doonteen ayadoo qalbiga ka oynaysa ayayna waxa ay ku dhahaysaa sideen u guursan karaa qof aanan oqoonin aabbahana waxa uu ku dhahayaa aabbe dantaada ayaa ka shaqaynayaa ee iska saexaberi ayaan wada hadli doonaa hooyadana waxa ay bilabaysa inay dejisanaa gabarteeda waxa ayna ku dhahaysaa waa ku fahmi karaa lakinse ninkaan aabaha ayaa wata ee u sabar hibana ayadoo oynays ayana waxa ay ku dhahsaa haddii aan guursado oo waxbarashadeedana aan ka tago oo birina aa isfahmi weyna halkay tegi doonaa intee wax ka bilaaba ilae aqoon aa wax ku qabsan kara malihiiya ee marka aabba igi la hadal hooyo ayadana waa ay dejinaysaa intaas <muchas> kadibna waa ay ka tegaysaa nejmo ayaana waxa y u imaanaysaana malyuun waxa ayna weydiinaysaana hibo maadaama ay yihiinna saaxiibo nejmana hibe ayay wacaysaa laakiinse taleefanka ma dhacaayo markii la gaaray xilliga bareega gangistarka saaxiibadiis ifraax ayuu u wacaya waxa uuna ku dhahayaaadiga xariif matitaqoftii anku darsaday عوي مقاعد أي فرساء أوتك سن من هذا الكيس أي مقلس وعين كحنا قيسا إفرحنا وأي صبح سو حين لف دي سن سان الجبرتة وحين كلس شح مكود الباء أيضا وعي كديدي سو حين كلس أنا جبي أو كلي عبا مركي شاحد إلى اللي مسوي وحين كلس ساحب كذا محا سكر أوس ودري ويسي سل مركز الجبرتي لف دي سي وعي استاجس أيضا وحين كلس مجا عج إيشك وحين كلس اسمها أنا يعني ده هسي ده سعيد نسكو بارني جان مركي أردت أكو صلابتين في سلدو ذو وحا أوس وقلاي ما ملا وح ون أوجسين جا إنه مالك التلاذذ يا أربعة إنه حفيز كيس وجود ku tahasustayna dhegeysigawax uuna ku dhahayaa arday kasta oo dareemaayana qorow iyo naxdin iyo xanaaq aameel haysanin ama u baahan qof dhegaysataha hor fadhiista islaantaas isla markiina faarax ayaa u tagaya ayadana waa ay isbaraysaa waxa ana ku dhahaysaa magaceega waa doctorese sayneb waxaana iskuulka u imaadayna inay ciyaalka iguna fisaan walle ganacsii soomaalida ka maqnaay ayay keensatay waana fikrad soconayso faaraxna maxaa ku taqaanaa waa uu isbarxay isla markii wax uuna sheekada ka bilaabayaana gabar uu jeclaay oo la dhahaana hibaaq wax una ku dhahayaa waxay ahaydna gabar aan aad u jeclay oo tigto gacaan ka ahayd ned inaa guursada balse habeen habeenada kamid ah xaflada ayay dhigatay kadib markii ay gaartayna hal milyan asxaabteeda oo dhan ayaana ka soo qayb galeen xafladda ayadoo dhex maraysana hal mar waxaa la kulanayna bam anigana waxaa soo kacayna ayadoo dhagaheega ay shib i dhahayn indhahana si fiican wax ugama arki karin asxaabteedana dhulka ayay daadsanaayeen hibaaqna waxaa u tagayna ayadoo neefsanaysana neeftii ugu dambeysay korkayga aynu ku dhimatay maalinkaas kadibna anigana waxaa noqdayna qof kelinnimo ku nool abbaaheelayna dhegaysa kadibna ilinta ayay iska titiraysaa koo biyo ayaynu u soo taagaysaa intaas kadibnaisagaa

amni waayeenteleefonkii caddeynta ay ku duubneedna meesha ayaa ugu soo tagnay balse nasiib wanaaka xoogaa yar kadibna askarta ayaa la soo wacaya waxaana loo sheegaya in la qabtayna ninka saxda ah ee dilaaga ah sidaas ayaana ugu dambayta anakana xabsiga ugu soo baxnay waxaana eridda nooga hor imaadayna wiilkii dhintayna walaalkiisa oo welibana qaylinaayo waxa uuna u malaynaya in anaka dilnayna walaalkiisa wax uuna bilaabay inuu askarta qoriga uu kula dhegay ilaa marka dambe asagana uu dilayna saaxiibkayga kale dogtorese dhegeysatana ilinta ayaa waxa ay soo dhaafaysaa isheeda sida cabdixalim cali uo u ooynaayo oo kale oo idinkana a u yaabantihiin ae muuqaalka laag saarahaio بينانة أم برشك أصلابنا أردي إذا مركي حسدي وجود بيتة إسوق <applause> عتين واحد عيسى صاحب كذا في مرك مركي وجاينا جوري كذا واحد كل إسا بريم إسوم مرة دون توح وكلها ويوم <applause> علينا إسا تلف كذا أي نسك كسا ورح تجي سنة مرك تيسا أركان إيرد أي إسوق واحد أي نسك في سنة قف إلو بي واحد أي نكذل بنا سين وجوري وجودا إسوق جلو فرجع أي في السنة سا واحد أي مال في واحد oo maalin kastan isku soo raacana iskuulka in kastoo nejmo ay ku daaratayna saaxiibkeeda faybarana soo daahitaanka xilliga bariega markii la gaarana nejmo waxay arkaysaana saaxiibadeed hibo waxa ayna weydiinaysaana sababta ee ayaantan ee u maqnaed ayadana waxay u sheegaysaa in aabaheeda uu baxshay uu siiyeyna nin aykana waxa ay kula talinayaan inay hooydeed ee la hadasha maadaama ay tahayna qofka keliya ee fahmi karo hibena waxay ku dhahaysaa hooye aabba warma ku celi karto nijmona qalbiga ayay u dejinaysaa intaas kadibna xiisadda ayay u kaxeynayaan waxayna u sheegayaan caaw inay beerta ee ka jirtana xafladhiacaalen waxa u tagaysaana dhegaysato waxa ayna ku dhehaysaa aniga sacuudi carabi ayaa ka imaaday waxayna dhihi jireen ajaanib ayaa tihiin xamar ayaa imaanay carab ayaa tihiin ayaana la dhahay midda kale hooyadee mar kastoo a guriga ah kasoo baxayo waxay dhehdaa facaa iska celi maxayla waxay og taa hdi aan qof aa fursad u siiyoy inuu ugu xadgudbo oo ay ugu xadgudbayaa maalinkii ugu yaabka badneed waxay ahaydna maalin aa soo raacayna saaxiibadeyda taas welibana la ballansanaydna ninkeeda markii ay u tagta waxa uu ku dhahaya naagtii ka horreysay ayaa waxay ugu amartay ina adiga ku furo haddii ayada aa u laabanaayo hal gabar oo kaliya oo ayadana ee haysan ciyaal badan ayada ayaan doortay saaxiibadayda ayadoo oyneys ayuuna wax uu ugu tagaynay jidka intaas kadibna aniga iyo ayada waan issoo raacanay tuuga ayaana waddada noo galayn anatalefokeega isla markii waa siiyey halka saaxiibadaydana ee la carartay markii aan u tagayna waxaan u tagaynay ayadoo dhimanayso ilaa maantana waxaan rajaynayaa ninkii saas u galay saaxiibadayda inaan arkay ciilkiisa ayaan i haayo ragga o dhanna daraadiisa ayaa u nacay siynabna waxa ay noqotayna qofka keliya ee ka oyosiiyey kana hadal siiyana doctoreeso dhegaysato

kdibn meesha ay kasoo tagayaan maalkii xigeyna farxiye ayaa waxay maqaayadda ugu imaanaysaana ismahaan mar kale abuhelowna meesha ayuu joogay waxa uuna ka sugayeyna war waa ay wada sheekaysanaan ilaa markii dambe la gaarayna xiisaddii ugu dambeysay meesha ayayna ka tegaysaa gangistarkana fasalka ayuu ugu imaanaya waxa uuna ku dhahaya caawa xaflad ayaa xaafad ku dhiganaynaa ay naogu keenna gabarta ayadana waxay ku dhahaysaa uma maliynaa inay yeelaysa laakiinse waa fiirinaya markii xiisadda ay dhammaysatay ayna ismahaan kadaba tegaysaa waxa ayna ku dhahaysaa caawa xaflad ayaa laygu casuumay inaa keligii aadana maraba ee iraac ayadana waa ay ka ogolaanaysaifraxna قريب كذا أي أول جبيني ساعة سنم نوحي لا يا بنات نمشي وح كصعدو هبين كي ويلش أي وح اسمه أن سان هوتيل أنت سكيد من عيد أي وح بلابس إني نلاد اي إيش ويلش يا كيس تركن اسمه أن أي وح وكلها يعني استاج عن عيارنا عيد مركي أكيد إذا ما وأو قص بيا اسمه أن أنت حين أخذ أي وح وكل فن ساعة أربع شو سحب بدي دفرح أي أول يعني بلابس عيد أن إني دجسو إلا مركي دم أي بي أول دنت عبتك أي وح وجود رسالة كنيني اسمه أن واي عبس من إيش كفيل نيني واي وا نسر خامسة أنت سكيد من وح بلابس إني نلاد إيش أنا اي ويلش يا إفرح

awaxa uuna bilaabayaa inuu ugu sheekeeyana qisada noloshiisa waxa uuna ku dhahaya yaraanteeda waxaa kusoo karay ogoonnimo hooyana nin kale ayaa carruur u dhashay markii ay kala tageenna si anigu ay noo biishana waxa ay bilaabday inay ka shaqaysana b bito maalin maalmaha kamid a aniga ayaa waxa u imaadayna hooye ayadoo nin dukaankeeda uu ugu soo galay uu rabana inuu kufsado anigana markii aan ka fuji maagayna waa uu i kala tuuray waxaana soo qaatayna bud aada u weyn gadaal ayaana ugu dhuftay sidaas ayuuna ku dhintay hooyana aniga ayaa waxay ugu dhahday meesha ka carar habeenkiina sidaas ayay ku maqnaed mana aysan imd waxaana gadaal ka ogaadayna qaladkaas aniga aa geystay ina ayada u gashayna xabsi dilkaasna ayada ayaa dusha saaratay markai ardayda lasoo daayayna gangiistarka waxa uu u imaanayaa ismahan waa uuna u hanjabayaa wax uuna ku dhahayaa waafaafi doona muuqaaladii aan kaa duubay haddii aada u tegi weysay ninka aa nambarkiisa ah ku soo diri doono ayadana waa ay aadaysaa markaay u tagtana waxay arkaysaa inuu yahayna nin aabbaheeda oo kale ah oo coloshiisana ay weynaatayna sidii uu cunaayeyna jaad intaas kadibna maka xishoonaa wax uuna usoo bandhigayaa inay la qayeyshay asaga ayadana waxa ay ku dhesa aniga jaadka waa necbahay maadaama aabbahii marka u

ايضا إجت هاي هاي أي أو فرح لكن سن سبدر إسكول كمرك إما تأي وخبرني أوح ونقول كوس دري أو تجرك هاي ويجو عبسي أي محشون سيد ميا مردم من السيدة سوكلها سمينين هديك السوشيال ميديا أي كوس دونا أو نكتة نجم أو مقلس أي نكدو إيمانس وح أي نقول سمح كوجور كاتينا مالك سن أي وح لاين عواقب حمدك أنا هدي لوايو نجم نوح بلبس إن دو بتسي أوصل يوتيوب كهويدي إذا امران أنت سن اسمها إنت سن كبح إسكولك وح قبنا جنجستر كوح ونقولها جا إسكول دينك كلا يا عن قوس درا إن سينب مقلس حجلس دوعيل أيضا أنت حنا أي مدي وح كسر سقورتا اسحبت تيدا نواي أوصل هيلنا اسمها نواي فرح هل بو أي هوس فدي أي عن أي وح أسوق <applause> أيضاً بدي أي قصة <applause> بحسناً أسحبت إذا نويسوها روبيان. إلا مركب ما علمت أيكي ما تأكل علسي وحي نقدره سنا حفيزكا. كافٍ أزق وحنقسن أي إيمان يا حفيزكا سينب نوحي بلبس هرتيس إني كعنتنا تفاح. مركب ما ملا أيو تجنا وحي يكون إيش عنجو كبهيجي حيرنا أي جوسو كرداعي. كافٍ ماما ملا أيو وحي وكلها بين أي شيء جس جلفاء أي بحسي. أسحبت إذا نتجال أي سين. حدرت أنا برصدد أي توريك وضعته. ماما ملا أنا مركب برصدد وباري وكباين وحي وكلها بين أي شيء جس. وح توريه جبرته ما وضته. هرتيس أيو نكو قال دجال يا مملهان أنتو حنا خايو بناك أسرية هبين كن سينب يا سحبت إذا وحي وجد إيمان يانا جرانكي وبنونج وكل كو إللي الهاي سأل له دري منا وحي إسكري يانا كوا مش كعيار كو عجو دم أيك أركين ويل كلي فدي أو وردينا سوبر أي نكذ يا إنه كخاضو سينب أيان أدو مرنس وحي نسو حد سنة تلفن كيس سي يسدو كلنا تلفن ككافي أيك نحوا جا كدي بأي براروج يا وانا مر أي ثلاث فرح أيك بحذي قبله كان جستر كان أدا يو حناقي ما دام تلفن كيس بحين مقال بدن أو قبلها أو كرك كاتين تلفك سين ابن اسلامك وحى يجيني سانا جراشك كصاحب كذا وحى انك لسا بس ورد يجي جبي مالك حق عيون وحى ام خايد وقى ايمانه اسقى ونحسن يا موبلك وحى وين ايه كجرو ايضا انت جس وبحس اي وحى كلسا تلافك ارميس انت هاي اي جراشك اللين جراش كايا هدو دونا. كده من سين بوحى ايه على دول ادي سانا جراش كا وحى نهلك اسكو ارك سانا مقالد اش حمد اه اي لقى دوبين قبلها اسكو لك الاكتو وحى ده سوى انا مقالدا او تصنع وانا لازم انك بدها سلاقة بتاعنا ارديداس صاحب كده وأو كدي ذي واحد ونقولها أنيق أي بحر إيجليني سا إم إيه مقالدا عن إجنا وابسيد أنك دمن سوريديس عن دول صارنو سينو عبين أسق أسقو هذا الك على منين أبيس أي وعاجو سين بيسحبدي سنو وحي كفا إيدي سين يا مدرس كمبيوتر كيسا وحي نوجاني على دولنا بوليس كمقالدا مقدشو هاكر كان سوحدي حكت أي وح وكو خبرني أسكول ونقولها كمبيوتر كي جاوي أيضا وحي كلاس بوليس كأي جعنت كسر قف كوح صمين عينه وإن لعقابا أيضا حنخسن أي نكتة كيسا أيضا الجوجان حلي جبريج هالمر أسكول كوح سوق لعين عيد ماذا دولدة وحي n absanayaanna kaafa waxa ayna bilaabayaan ardayda hortooda inay ku garaacaan intaas kadibna saldhiga ay u kaxisanayaan sanab iyo saaxiibadeedna aad ay ugu faraxsanaayeen waa ayna duubanaayeen nejman isla markai ismahaan ayay u tegaysaa waxa ayna ku dhasaa si fiican ayaa yeeshay haddii aad dacweysayna doqonkaas aydana waxay dhahsaa aniga ma dacweynin waa ayna isweydiinayaan qofka dacweeye mana aysan ogeyn macalinkan ardayda marka xiisada uu ugu soo gala waa uu ka raaligelinayaa wixii ka dhacay iskuulka iyo sida askarta ay u argagax geliyeen sanab ayaana soo boodaysa waxa ayna ku dhesaa ma og tahay dembiga uu galayna wiilkaasusda habeenkai khamiista markii la gaarana febar waxa uu tagaya salax si uu ugu ciyaaro halkaas cidruus ayaa arkaa dagaal ayuuna ku bilaabaya balse nasiib dar asaga ayaa la dilayaa wax uuna bilaabay inuu u bootay waxa uuna dhahaya waynoo taala hadii aan kow kaas sii waayo feebrna meesha ayuu ka tagayaa maalinka xigeena hooyadiis ayuu xabsi ku booqanaya waxa ayna arkaysaana gacantiisa markii ay weydiisana wax uu ku dhahayaa wiil aan isku fasalnahay ayaan is dagaalnay ee wax kale ma jiraan hooyadana waxay ku dhahaysaa muxuu kuugu maagay asagana waxa uu ku dhahaya gabar aan saaxiibo nahay darteeda ayuu igula dagaalay ma aqaanina waxay isku yihiin aa n waxa xanaaqa markuu aabahay oo dhintay uu wax ka sheegay hooyadana wiilkeeda ayay waxay ku dhahaysaa wiilkaygiyu aabaha ma dhimanin ee aniga i dhegeysa aabaha waxaa isbaranay labada kun iysanta isagana waxa uu kasoo jeeday qabiil la liido waxaan ogaa qoyskayga inaysan ogolaanaynin si qarsoodi ayaan isku guursanay muddo kadibna markii aan u sheegayna qoyskayga walaalka yaasiin ayaa aad u xanaaqay wax uuna ku dhaartay inuu soo dili doono anigana markaas aabahay ayaa waxaa ku dhahayna waxa ay idinkugu sheegi waayey waxa aaminsan tihiinna dhaqan diinteenana ma qabtana in la kala saraysiiyeyna dadkataqwadaallkali aabbana markaas <muchas> waa uu xanaaqay waxa uuna igu dhahay dhaqan ayaa kaala hadlay ee makaala hadlina diin guriga ayuuna igu soo dhex xiray intaas kadibna dagaal ayaa waxa uu ka dhex bilowdayna labada qoys waxaana ugu dambayntii ku dhintayna walaalkayga waxaana dilayna aabaha maxkamadda ayaana la soo hortaagay waxaa lagu xukumayna dil toogasho ah aabaha hooyadiisa oo meesha joogtay ayaana waxa ay bilaabaysa inay ku calaacashana aabahayga anigana aabba ayaa u tagay markaan u sheegay inaa asaga uur u leeyahay wax uu go'aansaday inuu badbaadiyayna wiilka aabihiisa maadaama uusan soo laabanayninna walaalkayabis aaba jimcaalwu agadhaauoodujianigana markaas ayaa aabaha igu dambeysay ee raadi waa heli kartaa maalinkii xigay asaga iyo nijmo markai iskuulka ay tageen nijmo ayaa waxay arkaysaa ismahaan waa ayna u tagaysaa waxa ayna ku dhehaysaa kawaran wax rikaata ama aragtay ismahaanna waxa ay dhehaysaa waa ka nastay waxaana rajaynaa inaa dib usoo kabto kadib marki ay weydiisaenna sida ay wax u dhaceen waxa ay ku dhehaysaa gabar ayaa maalin i shirqooshay waxayna ii wadayna xaflad biyaha ayayna waxay ugu dartayna daawo isla waqhtigaasna ishuulka waxaa dib ugu soo laabtayna gangistarka waxa uu bilaaba inusaaiibadiis ifrau wax uuna ku dhahayaa waa dareemi karaa cabsida kuugu furan <mimitation> ee isdeji wixii dhacay way dhicin lacag ayaana noo diyaariyay waxaana iskaga tegaynaa waddankanoo dhan markii fasalka uu soo galo saynab xanaaq ayay isla celin weyne waxa ayna arkaysa isagoo ismahaan ku dhahaayana muuqaalkii waan fasaxay hawada ayuuna galay meel kasta ayuuna ku faafayaa ilaa markai dambe uu soo gaarayna ardayda oo dhan ismahaanna xishood dartiisa ayay meel ee gashay ayay weynaysaa ardaydana waa ay ku qoslayaan waxa ayna bilaabayaan inay duubtaan nijmana waa ay is celin weyna mid ayay taleefanka ka jibinaysaa waxa ayna ku dhahaysaa qof dhan ayaa noloshiisa burburaysa idinkana waa iskaga ciyaar meeshaad caawin lahaydeen ilaahay waxa uu dhahay qofkii ceeb walaalkiisa asturaa ceebihiisa alla ayaa asturaayo mid kale ma ogtihiin gabartan dhibka gaaray inuusan weligeeda uusan ka haraynin iskuulka aynala dhigataa meesha ananka a ka caawin lahayn oo difaaci lahayn idinka ayaaba waxaa kusii noqoteen nafoodayn xoshood dartiis ayayna ugu carartay iskuulka midkiina haddii ay maanta saacaddan ie ahaan lahaydna walaashiisa ma uusan u dulqaateenna midan sidaanna waa laga fiican yaha mana aysan ahayna wax bulshada dhib aa inaa ananka caadi ka dhigano intaas kadibna nejmo o is celin weyne waa ayna oynaysaa aq dartiis ayay is celin weynaya waxa ayna dhehaysaa waa markii ugu dambeysa uu sidaan ku samaynaayana gabar isle waqhtigaasna ismaha sar dheer korkeeda ayay iskasoo tuuraysaa dhinaca kalena ciidurus waxa uu u tegayaa waardiyaha aabihisa biskoolada ayuuna ka dalbanayaa inuu u dhiibo waxa uuna ku dhahaya qof ayaa ku soo waabinaya waana kuu soo celin doonaa waardiyahana waxa uu ku dhahaya tantii laogu ciyaaraaya miyaa u malaysaa ee u tag qofkii sidaan kuusoo galay ee gacantaadan ugu soocaana maal maxaa biskoolad ku falaysaa ciidurusna waxa uu ku dhahaya aniga ayay ii taala ee ma ogta hadii aa ii diidid inaad shaqadaada aa ku weyi kartid intaas kadibna waardiya waxa uu ku dhahaya isdaji hooshaanaa abadigana ma qabanaysid yar kale ayaa kugu daraa qofka tus oo keliya asaga ayaa dilaayo isla waqtigaasna dhinaca kalena waxaana arkayna feybar iyo nejmo oo ka raadinayaanafiyaa roomana qoyska reer muumin kowos welibana uo kasoo jeedana feybar aabahiisa dadka siday u weydiinayeen ugu dambayta waxaa loo tilmaamayaa qoyska reer muumin meesha ay degan yihiin marka ay tagaan islaan duqa ah uu joogtay ayaa soo dhoweynaysa wax uuna ku dhahayaa aabahii muumin oo weligii aanan arkin ayaa raadinayaa hooye ayaana mar dhow ii sheegtay inuu nool yahay islaantana waxay dhahesaa gabartaan hanaga baxda marka hore intaas kadibna waxa ay ku dheheysaa hooyada saaxiiba aya waxbana ma aysan igii kharrin jirin ilaa marka dambe ii sheegtayna nin inay is guursadeen hooyadaana markii uur uu ku soo baxay aabaha ayay u sheegtay inay uur u yeelatay asagana waa uu diiday inuu guursado ayado oynaysa ayayna ii imaatay markaa ii sheegtay inuu furay uu ku inkirayna uurka ayaa waxaa ka dalbada wiili walaalkii u guriga joogayn inuu iska dhigana qofka khudbasirada ku qabayna hooyada si aan loo dhihin tii wacalka dhashay hooyadaana markii qoyskeeda ay u sheegtayna walaalkiid ayaa carooday walaalkii ayna is dagaalayn nasiib daro walaalkii gacantiisa ayuu ku baxay asagana waxaa lagu xukumayna xabsi markii uu kasoo baxay ayaa u dirna ila hadeertaanna sidaas ayuu ku maqan yahay hooya xaqa ayaa u leedahay inaa maanta ogaatidna runta aabaha waa wasiir ku-xigeen dowladda ka tirsan oo la dhahana abtidoon yuusuf xasan feybarna isagoo yaaban ayuu wax uu kasoo tagayaa guriga isla markaasna jidka waxaa ku arkayan ciidruus abtidoon iyo ninkii uu usoo watay feybarna markii najmo uu u sheegay inuu dhalayna abtidoon wixay ku dhahaysaa mu waxaa walaalo tihiina ciidaruus abtidoon isla markiina nejmo waxaa soo wicaysana malyuun waxa ayna u sheegaysaa ina ciidaruus iyo febar ay walaalo yihiinintaaskadibnabajaajaay kasooagsawaaanao milyuun oo meeshan ka agdhoweydna waxay waddada ku arkaysaana cidaruus waxa ayna ku dhehaysaa hambalyo waxa walaalata yiiin nafebro asagana marka intaas uu maqlayna waxa uu bilaabay inuu usoo ordana xagga walaalkiisa si uu u badbaadiyey laakiinse waa mar ay talada faraha ka baxday waxa uuna tegayaana mar walaalkiisa la dhaawacay cabdixaliim calina ma oga ilaa hadertaan inuu sidaas uu ku dhintay nofebro ama inuu yahayna dhaawac musalsalkeenana waxa uu dhammaanaya adiguo yaaban oo muuqaalkalaka saaray o youtubkana qulaasada filmadana sabskrib saaray waxaana idiin qolaasaye oo dib u qorayna sheekada cabdixaliim caliwaa قرينا كابتن ماجد وانهم مقال كان مقالده حقه مع السلامه